Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada horumar madbaqaaga janal. Asxaabi waan idin salaamay meel kastoo kala joogtaan. Asxaabtii hore u joogtay kuwa cusubba marxaban wa ahlan bikum ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabeey. Maanta waxaan sameynaynaa wasbo maasha Allah. Kaale araga waxaan sameynaynaa barayuush. Barayuushta waxa weeyaan macjanaadka ayay ka mid tahay. Macjanaadka dawaa qaybna waa mumalaxaad qaybna waa macasalaad. Macjanaadka macasalaadka ayay ka mid tahay. Iyada iyo kalsoonta iyo ma garanaysaa cinema rollka iyo ummadaas waa isku qolay wadaagaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabay inaan ka faa'iideysan doono insha Allah biidhnillaahi kariim. Waxaa loo shakliyana kala duwan amba cidatul ashkaal ayaa loo sameeyaa. Marka maanta anu shakligan ayaan sameeyay sidaas ayay u kala kacsan tahay. Indhihiina ayaa macalina in ay qurux badan tahay, kala kacsan tahay, buush tahay. Hasha wadariya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad idinkuna tijaabin doontaan. Nabda bismillaah. Waxaan soo qaadanay asxaabi madeebadii aan ku shaqaysanaynay. Waxaan ku shubay koob caano diirana. Waxaan ku daray mulqaacad yiis ah. Waxaan ku daray 2 mulqaacadood oo sonkor ah. Waxaan ku daray 4 mulqaacadood oo saliidda cuntada aan ku darsano ah. Kadib intii ayaan isku qasay oon isku yar walaaqay. Markaan intaa isku yar walaaqay daboolka ayaan dhag ku siiyay ilaa inta ay yiistii soo yar kacayso. Asxaabi markay soo kacday waa tan saabay u soo kacday kadib waa inaan isdhex geliyo waan isku yar qasay marka waxaan ku soo diray 2 xabo oo beed ah waxaan ku soo diray 2 mulqaacadood oo buuxa oo caano powder ah in yar oo milix ayaan ku soo diray mulqaacada caaradeedan ku soo qaaday daraf vanilya amba 10 gram oo vanilya ayaan ku soo daray kadibna intii baan isku qasay oo aan isku yar walaaqay intii markaan si fiican isku dhex geliyay waxaan ku darayaa 2 qadro ama 2 dhibcood oo mulawan asfar ah ama kalarka asfarka cuntada lagu darsado huruudda macnaha waxaan ku daray koob biyo ah biyahaas waxa weeyaan biyahan qasabada ka soo shubay talaagadana kuma jirno qabow maaha dabkana ma saaran oo diirimaad maaha waa biyaha qasabada caadiga maa xanafiya waxaan ku soo darayaa daqiiqdii asxaabay daqiiqdu waxay ahayd 5 koob ayay ii ahayd 5 koob iyo intaas qoyaanka ah madabada igu jiray way is qaadanayaan markaas saas ayaan u qasayaa ilaa inta aan helayo cajiin mutamaasika markay aan ku dhamaystiro cajiintii ay sukay qabsatay miiska ayaan kaga shaqaynayaa miiska daqiiq yar ayaan ku soo daadiyay saad aragtaanba daqiiqdii ayaan ku soo rogay ama cajiintii markaan ku soo rogayna asxaabay halkaas ayaan ku yara xashi doonaa waanan xashayaa insha Allah in fiican oo ay kaga dheragto xashida daqiiqda aad ku xashaysaan ha ku badinina haddii ay adkaato hadhowto waxaagii way ka xumaanaysaa barayuushtii oo way ka adkaanaysaa waa in saa gacanta ugu dhegdhegto ha ka diiqadoonin inay gacantaada ku dhegdhegayso subda yar ama saliid yar halkan agtaada dhigo dabeedna markaa gacanta kaaga dhigto iskaga yar gacantaada yara mari asxaabay waatan saas ayaan ku soo xashay maasha Allah dariya jiddan waxaan sameynaynaa boolka ayaan ku ridanaynaa dabeedna daboolka ayaan jag ku siinaynaa ilaa inta ay inoo soo kacayso oo dushana waxaan ka marinay in yaroo subda ah ama in yaroo saliid kolba wixii aad hayso ayaad wajiga sarana kaga subkaysaa kadib way inoo soo faxday oo taa asxaabay maasha Allah si qurux badan ayay inoogu soo faxday saas ayay u jiidmaysaa haddii mar horena waan idhi haddii ay kaa adkaato daqiiqdu wasfadaada way kaa fashilmaysaa saa darteed waa inaad saas jilaaca ku ilaalisid maaha jilaac socda mana aha adayg fadhiya asxaabi miiska ayaan ku soo rogay cajiintii si aan u tashkiiliyo oo aan u jarjaro awalanba waxaan ka saarayaa hawada oo saasaan u kala yaraa bixbixinayaa kadibna waan isku soo duubayaa kadibna waan jarjari doonaa oo gobol yar ama kuura kubad kolba sidii loo yaqaano ayaan u jarjarayaa miisaanka yar ayaanan ku miisaamayaa gacanta ayaad ku miisaaman kartaa miisaan haddaad haysanin matalan marka miisaankaas aan wada saarayaa bixajmi 130 gram xabad kasta 130 gram ayaan ka dhigayaa markaan dhamaystirayna halkan aan ku yar dabooshay
dabeetana saas ayay iigu soo yara taale in yar. Kadibna siiniyadii furinka aan ku gelinayay ayaan halkan soo dhigtay. Ayadii ayaan markaa tashkiilinayaa ama aan qaabaynayaa kolba sidii aynu u naqaano. Marka u horeysaba saas ayaan u kala bixinayaa. Waxaan doonayaa inay noqoto xarig xarig oo kale ama shariid dawiil saas u dheer, yacni shariid saa u dheer oo kale inay ii noqoto ayaan rabaa si aan hadhow hareeraha iyo dee aan uga soo laabo oo ay qaab iigu noqoto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay idin sahlanaan doonto dhinacaas. Marka hore dhinacaas soo laabay, markii dambena dhinacaas soo laabay. Sare as ah bay ii noqonaysaa. Sidaas ayaan asxaabay insha Allah ku dhamaystiri doonaa. qof sidic baad ka dhigi kartaa, waad duuduubi kartaa, yacni shakli anti turiid ayaad u samayn kartaa. Markaan maanta shakligan ama qaabkan ayaan inoo samaynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad buuna u sahlan yahay inta ay shaqadu inoo socoto. Marka yacni waxoogaa aan dee laalaabo ayaan furinkana sii shidan doonaa si uu furinku iigu ahaado diirimaad insha Allah. Furinka oo qabow gelin maayo kiyo diiran, yacni furin markaan leeyahay ovenkan u jeedaa. Asxaabay halkan waxaan kusoo qaatay madeebad yar, waxaan ku shubay 2 mulqaacadood oo caano bowdhar ah. Waxaan ku shubay mulqaacada afkeeda hore oo kafee ah. Waxaan ku daray in yar oo caano taqriiban mulqaacad. Dabeetana waan isku qasayaa ilaa intay isdhex galayaan. Markay saa isku dhex galeena waxaan soo qaaday barayuushtii. Dabeetana wajiga ayaan ka marmarinayaa ama korka ayaan ka marmarinayaa ama waan ugu dhaashinayaa kolba sidaad ii fahmaysaan. Saa markaan ugu dhameeyana sisin ayaan dusha kaga soo daadinayaa. Sisinta markaan dusha kaga soo daadiyana waxaan gelinaynaa furinkii oo inoo diiran. Darajada xaraarada 180 ayay ahayd. 20 ilaa 25 daqiiqo ayay inoogu soo baxday. Waa taa maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni waad arkaysaan. Dabeetana dusha waxaan kaga shubayaa shiiradii ama sonkortii iyo biyihii iyo vaniliyadii isku karsanaa. Saas ayay inoogu diyaar tahay wasfadeenii maantu. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan wasfadeennan madbakheennana insha Allah aan ku camiri doono, suuqyadeena aan ku camiri doono insha Allah oonu aad uga faa'iideysan doono. Asxaabay waxaan rajeynayaa in nusqooyin badan oo macdanaadka ka mid ah aan soo gashan doono insha Allah biidnillahi kariim. Waa taas laaxidu dee bal fiiriya waa taase saas ayay qudun u tahay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Urteedana dee gurigii bay haysataa. Waa taas saas bay tahay, saas u furfurmaysaa markaad buste. Waa taas maasha Allah tabaaraka raxmaan. Insha Allah asxaabay waxaan rajeynayaa inay idin cajabin doonto bikulli ijaab sixa waraaxa insha Allah. Sidaas iyo waxaan idinku dhafayaa amaano Allah iyo casharo dambe oo xiiso badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.